الله أكبر الله أكبر halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha soo socda insha Allah bilaah kariim kaadirka madaxda xisbiga ay halkan wada fadhida iyo dadweynaha daaqada taagan inta biyo kuwa na dhageysanay waan salaamayaa waxa la badbaadiyay bikurkiina aad in hadalku waa inoo waa inuu maanta ku bilaabmay kaambeynkii baan ku soo soconaa meel walba insha Allah waan tagi doonaa ilaa ceergaabo ilaa laasan waan tagi doonaa waxaan u sheegayaa horta marka hore aynu mujaahidiintii waddankooda u soo dhintay ee sito raato ay ahayd maalintii yowmul shuhadaa aynu ilaahay ha u naxrisay aamiin dhaha waa musa waxaynu kaloo halkan tacsi uga diraynaa waddankaynu jaarka nahay eynu isku diinta nahay eynu isku soomaali magaca wadaagno wixii gaadhay ilaahu yakana ka qawooji annakana ahnu soo gaarsiin waxaan kaloo waxaan halkeenoo kale doonay inaan uga ducayno mujaahidiintii naga dhimatay ee oota biixe caalin uu ka mid yahay ilaahay u naxariistay aamiidha haddaynu soo noqonno tiyo xisaabta hadalku badanimo wanaagsano kaamiinka midu gelaynaa waxaa la weydiiyey aniga waa reer dhinacna miyaad ahayn wallaahi waa isagii oo saaxiibkiisii laya maad ahayn waa isagii oo madaxweynuhu ku soo fasaxay waan isku soo ducaynay marka waxaan idhi maalintii aan ka imanay waxaan ku yidhi dadku waxaan u sheegayaa soomaalida hore guri bay dhisan jirtay guri laban daryaala bay dhisan jirtay waxa guriga ka dhex samaysan jira waxaa la odhan jira udub malaa ku yarer ma yaqaanaane udubka hadduu galo xar hadduu galo wuu soo dumaa intaanu ugu soo dumin uu soo socday baan ka soo carrayna ogaada marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waxyaabahan uga cararay waynu ka wada hadli doonaa iminka waa yowmul shuhadaa bal nimanka ninkaa laygu sheegayo mujaahidka ilaa habartii madaxu ku dhacay mujaahidada bal nin mujaahida uu ama islaan mujaahida uu guri kala soo baxay wuu ka xanaaqi jiray marku madaxweynuhu aan u sheego halkaa gurigaa ka dhis wallahi wuu ka xanaaqi jiray waar ma mujaahidu manoo hor wadaabo yidhi marka waxaan leeyahay badan way dambaysaa waynu isku iman doonaa halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dee kaadirkii maxamed biix yuunis oo habeen waydnin ku lahaa waxamaad qaban waan wuxuu garan waayey faadun biix islaantii loodhan jiray cagaa u sameeyey iyo waxyaabihii kale uu biyaha soo geliyey ha waan mintaas u garan waayey waar maabiiba lacaaya waar maragaasa lacaaya waar inanku waxaan leenahay buur madow inaga ilaaliya oo kale buur madow soo garamaysaan waa tuuray waa madaxdhaqameedkii ugu horreeyey madaxweynuhu xiray isagoo waxaa samaynaya madaxweynaana waana kii isku dilayna wax laali wuxuu hayaa ma jirto waddankuu kala tuuraya walaalayaa soomaaliland waa mid qabyaaladda allah haynaga hayo waxa weeyaan waa kala maami mayno waxaan kale halkan uga sheegayaa madaxweynuhu degretadu soo saaray uu yidhi xisaabtu waa xisbi tiifiga qaranka way u siman yihiin wasiirkan kaambeyn garaynaya layra cadaani waarma wuxuu ku dayan waayey inanka sharmaanka la yahay hay-adda shaqaala u shaqeeya kuwaasoo miidhan baynu beeraynaa soo maaha haddaynu waddan nahay sharmaarkao miidhan baynu beeraynaa cadaanina ama halkaa ka hoyo ama halkana ka weyey waa cadaani uun waa cadaani cali haraarana waxaan leeyahay cali haraara waxaan leeyahay waa ninkii odhan jiray guulwadayaashi waa kowbaad ka tahay cala waa guulwadayaashi sii baan ka ahay laakiin bal cadaani lambarkaa soo saanu aagru wasalaamu calaykum.